بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان وايدين سلامي أصحاب تميل كستاء الدنيا دعا لدي ذكا جوكتين وولاشين شكري محمد علي شكري مسال وايدين لم يل كستاء جوكتان نوات خوارا إلا يايدين أقبله. ما أنتو حسمين أنا جباتي اللي يغسوا قاية مدبغا عن ما أنتو رمائنا نسمين سو قليو أنا قدن كان جوغنو جباتي دهان لكن سومالي مركا جوغن حالي جري سبايت مفانتين wax kale tan magac kale tan waa loo kasa laakiin xasuustay hadda laakiin anaga waxaan dhahnaa sabaayad waddankan waxaa ugu nimid jabaati aan u malaysayna seek feer lagu kala jaray ma fahanteen anyway hadda waxaa samaysanaynaa jabaatigeeni meeshaan sida u jeedin saddex xabo oo kun aan ku soo riday iyo kiilo bur ah jabaatigu wuu badan yahay ma fahanteen hal kiilo waaye waxaan ku soo riday saddex xabo oo kun iyo kiilo bur ah marka gurigaaga ada oo qiyaastiisa ukuntii waxaa sadaa ka badsatana waxba ma dhibeys waxaan ku darayaa qaadada oo cusbe ah afkeeda hore waxaan ku darayaa laba qaado oo sokor ah labadaas qaado oo sokortan ku daraa waxaan ku darayaa blue band hadii haddaad rabin muhiim ma aha iska daati kartaa laakiin sabaayadda waa inaa masti saliid ku fidisaa saliid ku laalaabtaa dhexda ka marmarisaa haddaa rabta sabaayad oo jileec ah oo softi ah okay waxaad adi rabin waa iska deyn kartaa hal qaado waaye qaadadii labaad waaye marka caano iyo kululaanayo hal xabo caano oo waxaan soo qaato oo brookside ah aan kululeynaya makarwiifka iigu jiro marka waan soo bixinayaa waxyar ii kaadiya aan ma rabo inaan biyo ku qaso caanahaasaan rabaa inaan ku qaso waxyar filfilna waan kusoo darayaa ila soco caanaha markaad samaynaysid karkar saa'idana ha ka dhigin kulaal saa'idana ha ka dhigin qandac fiican oo laakiin wixii kuu qasaayo oo softi kaaga dhiga mar walba markaa waxaa biyo qandaca ku qasto way kuu jilcayaan ma fahanteen marka caanaheen yaa soo kululaysanaynaa waa isku imaanaynaa ukunta waa u badsan kartaa sokortu waa u badsan kartaa batarka waa u badsan kartaa ama blue bank qof walba sida u yaqaano marka waxba dhiba ma laha ila socda marka makiinadaana rabaa inaan ku qaso saas ila socda intaas hadda aan isku soo daray waa isla fahnaa u malaynayaa oon hadda aan isku daray waa ukuntii sokortii blue banki filfishi cusbadii caano un ku qasaayo waa biyo kuma qasaayo adi waxaa awooda ku darsa marka haddii oo awooddaada ee tahay cusbo iyo waxaa ka samaysan kartaa keliya inaad cusbo ku darsato xabad ukuna haddaa hesho biyo aad ku qasato muhiimadda waxaa waaye waxaa wax jilciyo xashidda inaad si fiican u xashto fidinta ilaalaabidda inaad si fiican u laalaabto marka caanihi yaan ku shubayaa ukun dace yuusan biyo kaa noqonin marka waa issoo dhex gelinaa ila socda waakaasaa saasa usoo qasaayaa waa u jeediin si fiican waa ugu jeediin waxaa waaye inaan si fiican usoo xeshaan rabaa laakiin weli mashiintan ku wadaa horta si fiican ugu qasaayaa kadib hadhow haddana gacantan la galaaya waa xeshayaa ila socda inuu kaa adkaadana lama rabo inuu maxaa ladhaha jileec saa'idna kaama noq oo kaa noqdo dhegdhegaya lamara waxaa la dhahaa jileec oo xataa haddaad gacantaada ku fidiso aan u baahnayn inaa micnaha aad qor u qaadato insha allah tacaala ila socdo marka weli waa soo qasaayaa qasida qof walba wax waa qasi karaa inaa ifahantiinaan rabaa waakaasaa waa isku soo qasay si fiican mashiinta waxaa dhiman qasidii oo gacanteeda aheedaa dhiman waakaasaa wuu jilcan yahay inaa isku soo xesho oo si fiican isku soo dhexgeliyaraa marka ila socda insha allah saasaa iskugu soo xeshay aan iskugu keenay ma fahanteen welina waa xeshayaa halkaasaa gacmeyga xataa saas ugu dhegayaa jileecaasaa la rabaa waa isdhexgelinaya si fiican caaga dhan waan kasoo fufujiy waa ujeedin caagan weyn waxaa u doortaba inaan si fiican ugu xesho ma fahanteen micnaha markaa wax qasaysid weel oo waxaa fiican oo nafaas leh oo wax ku xashi kartid wax ku cariirinaya oo burka kaa daadaadanaya ma fiicno marka waxyar saliidaa gacanta marsanaya si fiicana isugu keenaya kadib waxaan sameynayaa waa kuuskuusaya waxaan ka dhigayaa seeskii oo
oo adiga aragtid markaas jabaatigaad intuu la ekaanayo aa ka dhigeysa marka insha Allah saas isugu keenaysa asaga dhan dhaxda dhan meel kasta caaga iyo darbiyada iyo laablaabka dhan luuqluuqaya kasoo fufuji marka saas saas la rabo inuu smooth oo sadan u noqdo gacantaada uga dhigi kartaa hadaan mashiinta haysanin mashiintan waxaan ku jeclaa wuxuu kala bixinaysa wax dhan iyo meesha uga daali lahayd maaragta gacantaada iyo wuxuu kala tuuraana khalaasa ugu xushta macana adiga gacantaada waxtaa ku samaysan karta mastimaa inaa mashiinta haysatid marka waa ku kuusaaya ila socda seeska ka dhigaa idin tusaa waxaa u baahan tahay meesha saaran lahayd inaa soo qaadatid waxaa marinayaa saliid yar suu degdegin saxanka saliid yar iska marinaysaa ama batar ama waxa markaas haysatid oo adigu ku fududa iska marinaysaa intaa dhiganaysaa labadan saxan aan rabaa inaan soo saaro saas markii aa u samaysatid maanta waxaa rabaa jabaatigana si fiican u aragtaan aysha hadda kor soo geliyna kaamerada iga xumeed insha allah isagana waan ku soo celinayaa bikos kaamerada aa iga halaysneed si fiican waa u fahmi weyseen marka insha allah haddaa kaasa labadan saxan aan rabaa inaan soo saaro ila socda marka hore kaasa saarayaa waa kaasa saxankaan aan rabaa inaan saaro burkaa soo goynayaa haddii aa rabtid inuu kuu noqdo maxaa la dhahaa hal sayse waxaa sameynaya burka saas markaad tiraahdid intaa ku qabanaysaa intaa ka dhex bixinaysaa saasaa u jaraysaa wuxuu kuu noqonayaa hal sayse oo siman hal cabir kuugu soconaya micnaha gacantaadiyaa cabir uga samaysa ma fahanta gacantaadiya waxay noqonaysaa cabir wuxuu kuu noqonaa jabaatiga dhan hal sayse oo adiga hal kuusaska dhan waa kuu wada sin maayo saas markaa isku dhex geliso asaanaa leedahay markaasa intaa kasoo bixinaysaa muhiimadda waa kaasa saasaa u wadayaya saasaa la rabaa saas markaad tiraahdid waa kaasa hal cabiruu kuu noqonaa micnaha mid midka kale ka weynaanayo maleh kuli wuxuu kuu noqonaa hal sees komatigaan ka arkay jabaati noo soo geli abaayo annagana maanta jabaatiyaan qada ahaan u qabnay mafahantiin marka saasaa usoo geliyey gabadhii walaashay dalabkeed waxaan u maleynaa inaan fuliyey yaa gabadhii walaashay dalabkaadi inaan fuliyey haddana wuxuu kuu noqonaa markaa saas ku samaysid softi kuu noqonaa gacantaada lay ku jaraysaa burkana inuu jilcayaa waa dareemaysiin hadduu kaa adkaadana jabaatigaaga adeegu noqonayaa ma fahanteen marka saasaa leedahay hal seesuu kuu noqonayaa saxankaana idin tusaa saxanka kaleetan waa fahmaysaan saas bay kusoo wadayaa jabaatigana aan samaynayo kiilo waaye jabaati aa weligay ilaabi karin aa jirin muqtaan hadda kahor meel ka cunay maraan boosaaso tegay hadda kahor inay kuwarba mahiisiin baa idinkaga dhacabay intaan wax duuduubaayo boosaasaan tegay meelo waxaa jiraan galab kasta laga cuno jabaatiga iyo shaaha cadeyska ah yaa ilaaha ku dhaartay ilaa hadduwa iloobi la'ah jabaatigaas meeshaas aan kasoo cuno markaas yaa galab kasta casriyahooda waaye waa jabaati iyo shaah cadeys qofkii boosaaso tagaa un garanaayo hadda ka horaa mar tega ma fahanteen marka ilaa hadduwa iloobi la'ah bal ininkane tijaabiya bal alaabtan yaa cunowgiisa le meeshaan ka iibsaday isaga iyo shaaxi markaan ka iibsaday waa isku qabtaa ku dhahay koob shaax iyo hal xabo oo geeddaas ah
جباتي وروحان كده مو نقطة حتى وياي قبض مفعتي هنا أقول نقطة حتى وياي قبض طيب بعد تجلس إذا وقت وهي ستد ومتك كلامتك كلام ومعيها وحاول سببتها هنا عندك تمايل مرك عضو وقت هي ستد ووقت في عن جك هذا قشة أن أرد هو فرنين وكلاته أصلا مثلا نسا إن هذا وجدين سيد أنا يالي وأنا الدبولي ما لا أسك دي جايا هو شيء لا أسك قبس نايا كي كلاته هلا إنا سمايا مرك إن شاء الله كي كليتار وينا سمي كاس وايدن تسي مرك سكان كليتنا سيدا سكوسو دايا واسكو صلا بنينا ما فهمتين على ده هلا جور جريء قف كأوضو حكو قصد عانه وكون في عنه قدر صدق يا ورها ككان قف كأوضن جانتي صح قب صدق ححشتو دضا وكون تدي بيسع دضا كاس وكون تدي بيسع ويسك الدين كران مهمة دو حوا إن سفي عن وحشت برقي وحكا سمي سنكر تاكلية يوم حالة بها يسليت يوم حكى سمي سنكر تاي قاعد عندها دوك حشتي عصبير مرك إن شاء الله معلن كله هذا وقت وهر النسوق لنا أصلاً أو ضو بحنا الأكون إيه وحنا كده الدرس تو سلا سو نكون مقنا معنا وحنا كودا هدا وحي حشت أصف عن وقصة تو إنه معناها وقوف عنا مرك قيارة وأسكو صلا بنينا وحنا سوق عيا 8 دقيقة أنت أعد وقت هي ستي دوك حرمتها مرك إن شاء الله وعند مية صحن كي قدام بيه واي هدي على نصول كده حد يفكرين هو كل بقى حسمان يساس على هذا مركز وحشته ساس أقو قبل يساسول ساس أقو ريجنيسا إلا أقو سلمة أقوس في عنكم نقطة ساس على هذا هاي مربع كاسة أسرعني بعنكم قبلنا قيارة بس كسر نقطة حال حبان كسو قاد سحن كي هوري ومركز ادي اد كود دوطا كسو بلابيسا ان 8 دقيقة كمقنانا هاي دين دهاي حدن وحان كمقنا هاي 15 دقيقة كمقنا هاي حدا كسو لابتي سليد يرا سو قادنيسا اي قادو ام سليد يري براش وحي اهي سو تمركز وان في دينايا الى السعودة ساسا أفيدنا يا أحد وجدين تعال النقطة أصحابي مرقة عن هذا مرقة إيسار ناي سليدة قاعدة نساعد أحدها كمارينة هداي ما يقعن كم قناعي تواني شن دقيقة هذا نمر كاسان وحر حر هذا تواني شن كلا كم قنانا مرة كلا يطن كوس ولا بتوع وحاء سفي عن لوف دنا إن شاء الله ساسا هدنا أقول لك دقيقة يا سحمن كي أروح هدنا أنا أكون علي أون ضبو ولا هدنا هنا في دي سدلة لجاربة سليد مرس هدو أصف يعني وفي السنة إن شاء الله هدو بلوه كوسكوس وصالة ما فهمت سيدي ربتد وفيدي
ماشي هكسو جارتك في دي مفعل دور حبار باينا ايدن تسو بكوسو حارة وانا السحن كي كسوة بحية ان كل عليو لكن دور كحبوها انتو سارة بحارة باينا عربتان ساسا هدا الامرنا كل جيز مركساسا سوي لايا هدا اوجيدا قاعدة قاعدة نيسا سليد سفي عنا عمر نيسا ساسا قصود يا مرك هدا أوجيتان أقياري واندمين عيا سحمن كان قصف عيا ساسا نكون ييل عيا marka marka soo dhameey insha Allah on kullu gi soo dhameey isku soo noqoneena qiyaara ay ku soo laabto xarba ina idin tuso en qofal buuxi u fudud sidoo u sameesto waxa sameeyneysa marka saamaka sidid kullu gi aad umarisid aa umarisid ma aragto waxa sameeyneysa waa soo laabeysa macna waa duubeysa saa marka u soo duubtid saana u soo duubaysa kulli sidaas marka u duubtid sida qof rootiga sameeyna camal waxaan rabaa inaad dheereeyso waa dheereeyneysa waa dheereeyneysa rooti warwareega qof sameeyna ma xusuusta camal aka digaysa sidaas aka digaysa saas marka aka dhigta dhawna fidiska waa kuu sahlanaana sida kaleeto sidaanu fidiska ugu fudud yahay laakiin sida kuu fudud aa sameynaysa ani sidaas hadda ii fududaata sidaas aa u sameysta adi laakiin sidaa rabto u sameysan kartaa insha Allah sidaas ka soo dhigo ujeedin kulli waa soo dhameeyay labadii saxanbo marka bacdiyan qabanaya afka ka saaraya insha Allah marka dubay isku soo noqonayna 15 kalena waa ka maqnaana insha Allah aqyaare maraqayn maanta sidaas uu ku baxaya waa idin duubi lahay laakiin videoga aad u sii dheeraanayo ma fahantin marka sidaas aan idin kaga dhaafay waa ujeedin sidaas uu ku soo baxay maraq lagu cun rabo maanta jabaati ma insha Allah qurux kaliya noqday waxaan ku daray oo ku jiro marka insha Allah mar gooni ayaa idin soo gelinayaa anoo muufu u sameynaya insha Allah maraqaana muufu u sameynayaa muufada marka maraqaana lagu cunayaa maraqaasa markaasa idin soo gelinaa insha Allah tacaala haddana waa kaasa sidaas u diyaar ku yahay dabkan ka daminayaa keliya soo qurux maaha insha Allah caraftana qadaranta qudaartu waa weyna u jarjaray hilibkana yar yara u jarjar mu jadin sida suqaarka camal oo hadin soo gelina camal oo jarjar marka uu isku soo baxay oo jeedin qurux ma noqdo ma fahantay marka insha Allah waan ka dimina dabka waxaan bilaabanayaa inaan dubano jabaatigeeni ama sabaayadeeni insha Allah qiyaara birta soo saaranay waa fidinayna ila socda
ساسا أصوف في دنايا كل جيس إلى صعد مركو حاول جيسني نالين على جود دبي أخياري واقع ساحة بدي أسوى حبدي أقوه الرئيسي حبدي أن في دنايا إذن تسمع هو يكسي هو الرئيسي حبدي له الرئيسي واي ساسا لبدا دي نعوه قدودي مركا عرتين يكو قدود تم على جيسان ساسا كسيسيني ساسا قدود سلح سيدي كوهو مقطع مركز ساسي دا ساكدين وحنصو سارا يا مركز دي ثلاثة بيرتو حالة وعينا مركز هوري دب وحاكو سميسا نيسا او دب وحاكو سميسا نيسا او قاد اكلو لين قاد نقابو يبين او نورمال ايه هدي دب كو قاد كعاقا كلابا هدي دب كو قاد كعاقا كلابا وحين نقو نيسا انو او إنه كا جبته، أصلاً جدود قرحان كونه قليل. مركز دبك وإنه مر البابا كو هذا كو جاب صنابة. اللي بيجي أكو كرينيس هذا أوكي، وإنه دبك هذا نورمال هذا، سيدو سن محل لها كا جوبين. مركز سيدا سنقطة حسنا نعيا براش كان سوق هذانا. سيدا مرينا يا. سيدي أو دريس كا قايلين عيرا لنقطة دريش دي إس سارني. درس كده أنا قيلون واقص ومقلوسيني رعال النقطة درس كقيلة بابك رعال النقطة سداس والنقطة وأجيبين مركو حال ربع ما نعيش على الجرة ماشان ساس مركو كون نقطة ساس على هذا هاي سدو جدود في عنك كون نقطة واقص أقولي بام ولا سداس على هذا هاي قيلة ده إذا كده كاميرا ده إذا كده مين أنا درس كقيلنا ده قضية أسكولو يا ساس مركو يهي مركو حسميني وافيريني ما شاء الله قدود كأربتي إنو نقضي إي إن كليتو عني قصي داسا هادر با قدود كاسو كويستا مرة بإنو قبنود قبنود إي لإقاضو مين فانتين وواح قد تعملو إيا نقضي لكن قدود قروح بضانا عندها ورونا ربا إنو نقضي كي كلاسو بليوا كاسا أسنو استوبينا إن شاء الله مركا عربتي إنو سيدا سكو قصو فوفو حسميني سا سليد يرى مرينا يسا عمو فرقة أغشو بيسا قادة انت قادة تت اوكي وقدينا يا هنيك دبلو وكو سمينا مرة بإنه جدود أو جبنات حجان أو إيران نقطة لكن حربا جدود كي عدان كإنه إسكو صباح أو جدود في عن نقطة كلر في عن وسمية هذا دبقة ولا رأسه كجبناء ترتيب إذا أرد جرين ما عرفت ترتيب أو جدودنا إن شاء الله دبقة وجابي جي ساعد ما عرفت هدارت إنه كاج جدود حسمين ساسا قادة ظهور لي حسا هذا وربري جنايو عمل كسط وري حسا ساس وكرة كعكة عايمة جدا لكن إن شاء الله ساس عربا إنا كسوة وضا كل جيس وافير نيسا نقضوت كاربت مية همية وكعلي نيسا إلا أوكا نخذ قضوت كاربتي قضوت في عنا قروح بضن وعيرين إهان أو نقرحون إن شاء الله ساسا أصيح أروح ريحة سا أنت أو كبس ليني سيد كوز تقول سمعنا جزود قرحون أو أسكو أبو كون نخنا هندوا كاسا سيدا سو قرح نخنا إن شاء الله هذا أسلي لو لي وأبا هندا كسي علي نسا هنا إفهمتينا رجينا لكن هدي ودب كا ديريسين هاي ودب دير أكو سمعنا سو ساس وقمهين كرتيد دربه وكاجوبنا ما فهمتي انتي وحي عربت بعضن توصل إيمانين وبكاء جبنا هدوا كاسا عن سدا صاربا هم القوة بحنايا ما شاء الله كاسا كل ذي ساس وجدودينها جدود في عن أن جبنودنا إهن مرك إن شاء الله ساس أكو صوضا يا أقيارة بحنا أكو صار لابتنا إذن شيء هو
markii aad rabtid inuu ku simaado markii aad fidiso weela saareysa saxan ku gambide geesaha mid uga jareysa sida uu kuugu simaado waa hadii aad rabto hadii kale tan caadi u sameysan karta insha Allah aqyaare waa kaasa saas uu ku soo baxay jabaatigeeni ila socda kulligiis waa kaas jabaatigii oo dhan waa huurinay baca ku xiranaysa ama weel isku daboole kadib waa kaasa saas uu jileec kuugu noqonaya marka sidaa un diyaarinaya idin tusa insha Allah waa kaasa xabadu u dambeysa u korayso kulli waa isku mid waa kaas maasha Allah soo qurux maahan he warka keena warka keena waa kaasa aqyaare waan diyaarineyna aan qadad way iga daaday ma fahanteen cabitaana shiidana basbaasan tumana ansalaataan jarjarana haddii uu kaa kala fuqaayo waxaa sameynaysaa istakiina ku qabsanaysaa saas uu kala daadaadinaya asaga dhan aa u jeedaan horta aa idin tusaba dhexdiisa iyo siduu u kala fuqaayo iyo saas uu kala kackaca adeeg iskaba dhaafay saas uu kala feedfeed mooyaa ma fahanteen ya soft ma dhihi karaa ku dhawaa kaasa waa kaasa saas uu noqday horta awalan kadib sidaa u diyaarinaysaa inaad tusaa saas markaa dhexdid hadduu ku dhibaayo istakiina ku mudaysaa malawi xirabadaanka sidaa u diyaarinaya waaya saasa oo leedahay kulligiis saasa ku soo wadaysaa waa kaasa saasa leedahay marka waxaa sameynaya maraqan soo shubaya labada dhinac buu ka guduudan yahay dhinac markaas adig kula qurxana aa u sameynaysaa saasaa kusoo wadaayaa kulligiis marka waa kaasaa sidaasaa kasoo dhigay aa u jeedaan soo qurux maa maasha allah sukor idinkugu qaadaya asidan saasuu u kala fuqfuqoya soofti u ya maasha allah waa kaasa maraqeenina waa kana waa kaasa maraqiina sidaasuu kusoo baxay wixii markaas adi aa rabtana u diyaarso wixii markaas adi aa rabtid ku cun laakiin ani maanta saana ugu talagalay qadadu way iga daahda asxaabay waan soo gabagabaynayaa basbaasaan tuma mar hore la aadaamay basbaasaa tuma cabitaana shiida salarkan diyaarsanayaa adi anyway muhiimaddu waxay ahayd maanta jabaatigaas inaan idinla sheer gareeyo sidaas aa u jeedaanu hadda kusoo baxay markii aa fidinaysid qorshe yaraa idinkaga dhaca markaa fidinaysa hadii aa rabto inuu isku hal sayse kuu wada noqdo markaa fidiso saxanaa qabanaya waa ku gadinaysaa markaa ku gadisid geesaha midiya uga jareysaa si qurux badan uu kuugu soo baxa uu kuu sinmaa adii kale waxaa sameynaysaa kuuska markaa soo qaadid ugu jilcan yahay gacantaa saas ku siisiinaysaa markaa ku sinto kadib qoraga aa farahaaga uga baabi'inaysaa waa u jeediinhe marka insha allah tacaala sidaasuu kusoo baxay sidaasuu kusoo baxay aa hadda u jeedaan maasha allah qadadeena maanta intaasaan qabnaa wixii kaleeto waa diyaari lahay waqtigii aa dhammaada waa idin tusila waa idinla sheer garayn laha waa ogtiin inaa miiska dhan soo saaraayo anyway waxaa idin leenahay haddaa ka hesheen laksi haddaa ka hesha laksi haddaa ka hesha sheer garey asxaabtaada kaleeto la wadaag ya ka faa'iideyso ummadda kale uga faa'iidey ajri xasanaad allah idinka sii sidaa ayla socotaan waa walaashiin shukri maxamed cali shukri masallo idinla meel kasta aa joogtaan nabad ku waara haddaa janalkeena ku cusub tahay iloob inaan subscribe ku siiso martina lataa soo dhabow subscribe ku samay laksi sheer garey haddaa nala joogi jirtana jabaatigii maraqa wax ka cun soo dhabow ha ismartiyeenin mininka mininkaaga waaye asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu sidaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaan rabaa inaan idinka dhexgalo hal mar gabadhii oo walaashay jabaatiga soo dalbatay waxay tiri mar kasta wuu iga halaabaa marka hadda aniga videogan wuu dheer yahay wuu dheeraanayaa sida aa u jeedaan laakiin wax idinka laab laab idinkaga jiro ma lahan qofka hadduu mar fiirsado fahmo way mar labaata fiirsada insha allah tacaala waa walaashiin shukur maxamed cali shukur masallo idinla meel kasta aad joogtaan nabad ku waara asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu